ماير كما قال ذا الجبلي محمد أمين عمر عبد يحق يا فلنت الدولة وسيد تجمد الجبلي وأيو هليان حفيز كاريبها بالشدة أي مانتا كرمير حق قال نقشا كسر مري قابها الله قاعدي قاريمها بالشدة سيد الله بدأ سريب ذا تكوي على مقال ذا الجبلي لا بدأ حرم أقوم M C H ك حبس جوين مقال ذا الجبلي إسبتال كجود يا إسبتال كتيب بيدا وحالي جبي أهم بحال قاسي ورئيسي حق قال نقشا kaga dhageysteen masuuliyiinta goobahaasi sidoo kale waxay maamulkari kormeer indhayndhayna ku soo mareen isla markaasina ay indhahooda soo saareen gabi aan weyn oo ka dilaacay dooxa cidhifka waqooyi ee dhinaca magaalada gabiley halkaas oo ku yaalla dugsiga sare ee qalax isla markaasina qarka u saaran inuu burburo kaas oo waqti xaadirkani xaalad adag ku sugan isla markaasina waqtigan marxalad adag maraya isla markaasina halis ugu jira inuu baabiyo dugsigaasi waxaana bulshada ugu baaqeen in gacmaha laska qabsado sidii wax looga qaban lahaa gabyankaasi maamulka oo faahfaahin ka bixinaya kormeerkii ay saaka sameeyeen iyo weliba dhibaatada gabyankani ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan kormeerka ujeedadiisu waxa ahayd in laba qodob inaan u kuur galno oo nu ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin ama ay u adeegayaan dadka xarumaha jooga ee u adeegaya shacabku qaabka adeeggu u socdo xaaladda hadda ku sugan yihiin iyo baahidoodu waxay tahay inaan soo ogaano wixii baahiyeen wax ka qaban karana aanu ka qabanno wixii kalena aan qorshaheyga gallo sidii wax looga qaban lahaa haddii ay noqonayso inay dowladdu hoose wax ka qabatay iyo haddii noqonayso in cid dowladdu hoose dhaafsiisan ba loo bandhigayo labada qodob kormeerku runtii ujeedadiisu ay ku soo ururaysaa xogtii iyo waxyaalaha aanu kala soo kulanay runtii wax badan waxa faahfaahiyay xoghayaha waxaan ku soo gabagabaynayaa uun halkan baaq aan uga dirayo dhammaan shacabweynaha reer gabiley meel ay joogaanba iskuulkan aanu hadda joogno dooxiisii ama gabyankiisu waa iskuulkii qalax secondary school waa iskuul taariikh weyn leh waa iskuul ay ka soo baxeen siyaasiyiin iyo haldoorro reer soomaaliland waa iskuulku ka soo baxay ama macalinka ka ahaan jiray cumar carte qaalib iyo dad kale oo isaga la mid ah iskuul loo baahanyay waxa weeye inaynu ilaashanno jiritaankiisa waa iskuul ay ka soo baxeen dhalinyarta reer gabiley ee guud ahaan hadda ku sugan daafaha kala duwan adduunka waxaanu halkan ka iclaaminaynaa in olole iska wax u qabsaa loogu soo bixi doono halkan oo shacabka iyo anagu hormood u nahay aanu ka qayb geli doono annagu waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu shabagii keenno oon soo iibino dadkana waxaan ka rajaynaynaa inuu qof kastii hadduu hal dhagax soo qaado ee howl buu qabanaya in dhalinyarta iyo ardada iyo dadweynuhuba hal maalin aan ku soo baxno hadduu hoos joogno inuu jeer saaran yahay caawadaadku murka soo rogmadeena waa roota tegayo haddaba gurba degdega ayuu u baahan yahay sidii ay dowladda hoose dadweynaha bulshada noocyada kala duwan ay u badbaadin lahaayeen iskuulkaasi gabyankan loo dhigi lahaa aynanu soo celin lahayn mashruucii iskaa waxu qabso ee dadku wax wada qabsanayeen qof kii iska rogal iyo iskarogadiisa ku soo daro kii gacanta wax ka qabanaya gacanta wax ka qabto kii lacag haysta shil kusoo daraya kusoo daro inu iskuulka wax ka qabanno dowladda hoosena qaybta ugu badan ay qaadan doonto haddii lahayda taasi waa taas oo arrinkan kaga hadlayo gebiga aan hoos joogno maanta ee dumaya ay makeentaan hadlayno aanu ka baqaynaba inuu geefkani nagu soo dhaco oo nagu fadhiisto saaka waxaanu ka soo bilownay socdaalkaygii sarimadaha oonu sarimada sare ee magaalada kusoo bilownay oo u baahan iyada lafteedu sarimadii oo la dhisay oo qurux badan oo si fiican ay u dhistay dowladda hoose ka gelisay inuu ka farabatay dadkii ay fadhiyaan dhulkii biyomarinada loogu talagalay iyo dhulkii ahaa dariiqyada taasina ay roobka markuu do-o ay dabeelaha iyo daadka iyo xalibeerkaas u geliyeen anannu qorsheynay sidii aanu halkaasi uga hagoogi lahayn aynu sarimada dadka usoo dabooli lahayn oonu mar walba aanu kala soconnaa aana waxyaaba aanu waxka qabanno isbitaalka guud ee gabiley oo maanta aad odhan karto gabiley maanta baahidii isbitaalka ee hayn jirtay awli laga caban jiray weligeedba maanta waa ka baxday oo isbitaalka gabiley wuxuu u shaqeeyaa si aad iyo aada u wanaagsan waxaa jooga dhakhaatiir fiican oo ajanabiya kuwa somalilandara oo ka soo baxay jaamacadaha dalka sadeeq oo kale ridwaan oo aad iyo aad isbitaalkaasi u dhaqaajiyey isku soo wada duuba hataa sida ugu dhaqsaha badan le wax looga qabanin dhibaatada gabyankani ay ku hayaan daadadku kuwaasi oo halis gelinaya inuu baaba'o dugsiga sare ee qanax oo ah dugsi qadiimiya isla markaasina
ay kasoo baxeen dad magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada qaybeeda kala duwan oo ku kala sugan daafaha dunida waxaana loo baahan yahay in gacmaha la iska wada qabsado isla markaasina sida ugu dhaqsaha badan la wax looga qabto haddii kale waxa ka dhalan karta tallaabo aan la mahadin waa maxamed xasan sheekh maxamed shuba telefishinka caalamiga kalsan tv magaalada gabeley